بسم الله وكفى، السلام الله عليكم مدن يا إيه مروين ميل والبود الدنيا ذا كجوكتان كسور دوا دا ورباهين تيني اس ام سي وحن يدين لو داقا ينا وردك دقا سردونكا ورباهين تكوبا ودي ساوثن ميديا كوبريشن وحاو هذا كو قوليستي قرح يالله ودا مقالة بايدابو إنو إذين سو بندقو إذا عاد إذين سو بندقي كرتا أو كلمتشرتو مقالة بايدابو بابور تمركي قلايان walla baaraya si ay ku galiyaan male ma arkayse laakiin waxay rabaan inay u tahriibiyaan waa kan alaabtan waa alaabti loogu talagalay qaraxyada waxa loo wadaa baydhabo marka ninku u digay kuma dilin annagaa soo qabanay waa keenay inay tahriib ku galiyaan bay rabaan baydhabo alaabtaasi kolley buliiska iyo militariga iyo shacabka qaybihiisa kala duwan ee magaalada baydhabo waxaan rajaynayaa ma aragtaa fayraska ma aragtaa lama ogola ma aragtaa dad halalaaye aamus waaye ha sheegin wallaahi naftayda hadday ku baxayso xataa macnii dhaafi maayo ha naftayda hadday ku baxayso fiiri intaan fayras waxa loo furaayaa waxaan inaan sheegno ummad ilaahay in la dhameeyaal rabaa walaalayaal macnihii waqtiga aan ku jirno islaamnimada aan sheeganayno bal fiiri marka waa kan facebookna waa soo dhigi doonaa hadda walaalayaal waxaan baydhabaa loo wadaa ama diid ama doon annagaa soo qabannay waa soo sawirnay si farsamaysan iyagaa wada see ku keenteen ilaaha noo fududeeyey sida aan ku keennay sawirka allah noo fududeeyey laakiin baabuur lama saari rabo waa la dhoweyn rabaa marka hore kadib markay dhoweeyaan magaalada dabiya dacala baabuurta loo baaraa baydhabo in tahriib ay ku geliyaan bay doonayaan dameeraha saaraano ha wareejiyaano islaamaha caanuleyda ha u dhiibaano i don't know kadibna ummad lagu halaago marka insha allahu tacaala dadka allah badbaadiyo annagana allahna badbaadiyo amaana allah marka soo noqnoqoshadeena tirada badanna xumaan ma aragtaa fayraska ma aragtaan fayraska ma aragtaan walaalayaal bini aadan aan dilnay aamus taasaa meesha ka taagan dad aan layne shibdhaha ha sheeginahee walaalayaal soomaaliya waxaa ka jira waa saas dad aan layno ha hadlina su-aal dadka hadda fayraskan soo furaayo hadday annaga na qabtaan iyagoo itaalle maxay nagu samayn lahayn qiyaas qiyaas haddayna qabtaan iyagoo itaal leh macnihi mana daawan lahaayeen mise wayna dili lahaayeen ilaahay baa wax dili marka soomaalida allah badbaadiyo warka waa uu cad yahay waa idin salaamayaa insha allahu tacaala kolley dadkaasi khayr ma shaqaysanayaan waxay shaqaysanayaan naar bay shaqaysanayaan dadka waxaasi abaabulaya soomaali waay stop the virus ha joojinin haddaa rabtiin anaga fariinta waa gudbi allahuma ballaqto dardaarankeen waxaa weeye muuqaalkan muuqaalka xiga kahor haddiina la kala qaato firdowsa waa soo dhigaya muuqaal qaraxyadan loo wada baydhabo